dowladnimadu waa qoro isu dhiib waay aniga xildhibaanan soo ahay waa inaan aqbalaa inay qof iga qaadato maalin maalmaha ka mid ah waa inaan waddadan ku haysa lahay la imaan laakiin mid ma dhici karto anoo wadda haysanin inaan iraahdo meeshaan iska fadhinayaa kaaraa jeebka iigu jira kaarkaas waxaa lay gooyey December 2016 oo maalintaas ay aheeday aan isleeyahay maalintaan codaynayna maalmihii ka horreeyay maalin ama laba waa 25 ama 27 December inuu dhacayo 30 December ee hadda foodan ugu soo haysaa ku qoran maalintii 30 ay ku dhacdo wixii ka dambeeyay haddaanan helin ogolaasho dadka aanan helin intay rabaan hala ekaadaane ma sii fadhin karo meeshaas marka cid kasta ee doorashadaas ku timiday marka waa inay taas ogtahay haddaan yiraahdo meeshaan iska sii fadhiyayaa waxa imaanaa waxa waaye maalintaa markay dhacdo in qof waliba ay tiraahdo qofkii senator idhihi jiray inuu dhegdheer yiraahay naqanaysa oo magaceeda la haray naqanaysa marka waxaan rabaa inaan khudbad badan inaan akhriyo ma rabo wixii laydin baray inaad runtii muhiim yihiin un bay ahayd keliya inaan sheego dalkuna ay tahay dhallinyaradiinnaanu inaad xoowahay kaalintiinna qaadataan marka galmudugta cusub oo hadda runtii maanta aan halkan caasimadeedii aan joogno oo dhallinyaradeenni aan naqiinay oon isla soo marnay oon doorashadii iyo meeshay ka timiday marka shaqo kasta ama dowladnimada kasta waxaa la rabaa in saas loo soo dhiso oo la soo hormariyo oo la isku kalsoonaado galmudug wasiiradeeda iyo dadkeeda madaxda mahal xisbiyay ka yimaadeen waxay ka yimaadeen dad kale aragti duwanay ka yimaadeen waxa ay qiimaha ku leedahay oo maanta macnaha ku leedahay oo loo soo aqbalay in lagu shiro waa is-ogolaashadaas dadka kale aragtida duwan ay isla leeyihiin hadday hal qolo lahaa lahayd qolada ka soo horjeeda markiiba waa diidi lahayd waxay dhihi lahayd meeshaas meel belaysan waaye koox oo xag jiraha haysata ha noo dhoweynin la dhihi marka mar kasta oo lays ogolaado oo ra'yiga la mideeyo dadku aragtida axsaabta markii la yiraahdo axsaabta waxay ka midaysan yihiin dal jacaylka in doorasho kasta la galo in lays aqbalo waxaasoo dhan waa ka midaysan yihiin keliya waxay ku kala leexsan yihiin kursiga ayay rabaan qolo walba inay qaadato qoladii qaadata maahina qolada kalena waa inay aqbalaan ay yiraahdeen kursiga adinka qaatay ayaguna ay kalkooda sugtaan ay inta meel fariistaan wixii ay qaldaayaan iyo wixii ka hadlaysan ay yiraahdeen waxblaad aad qaloocinaysiin ee toosiye sidaas waaye xawahay mucaaradka iyo maxaafadka la sheegaa ee in dalka la duusho ama wax lagu ciyaaro ama wax kasto la qabanayo negative laga dhigo oo aan marna positive la sheegin dadka iyo dalkaba uma fiicna marka waxaan leeyahay Dictoreso aad iyo aad u mahadsan tahay dadaalkan aad soo gelisay in halkaan aad keentiin in xoowahay maanta dadka doorasho waxa ay tahay looga sheekeeyo